hay'adda Fayoco oo kaashanaysa wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo hay'adda Oxfam ayaa magaalada Hargeysa ka daafurtay barnaamijka carbiska shaqada iyo shaqo abuurka oo fursad u siinaya dhalinyarada jaamacadaha dalka in shaqo abuur ay helaan. Munaasabadda barnaamijkan oo isugu jiray dood iyo falanqayn ku saabsan sidii dhalinyarada loogu carbin lahaa shaqada, waxaa qayb ka ahaa hay'adda Oxfam, wasaaradaha shaqo gelinta, dhalinyarada iyo ciyaaraha, waxbarashada iyo shirkadaha waaweyn ee ka howlgala Soomaaliland, ururada maxalliga, mas-uuliyiinka kala socota jaamacadaha iyo dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha Soomaaliland. Agaasimaha dhalinyarada ee hay'adda Fayoco Kamaal Xasan Isaab ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeeddada kulankan iyo faa'iidada u leeyahay dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha. Ujeeddada saaka halkana daba in isugu nimid. Halkaa gadaasheeda waxay ku dhegsan Soomaalihana waynu waxay doonaaye Hargeysa Career Day Event oo ujeeddadu ay tahay qofku markuu jaamacadaha ku jiro dhalinyaradii career development wax la yiraahdo sameeyaa oo ay ka mid tahay xirfadaha kala duwan ee uu qofku jaamacadda ka baranayo. Taa uu jaamacadaha ka baranayo waxa jirta tu kale iyaduna isla careerkiya oo shaqada dhexdeeda uu ku barto oo tii hore ka duwan wixii uu tiiriga ku soo qaatay oo practical loo rogay. Marka ujeeddada Fayoco ay barnaamijkan usoo agaasatay ama u soo keentay saaka maanta waxay tahay si aynu u helno shaqo carbin daah furan iyo shaqaalaysiin daah furan oo laga helo qarankeena Jamhuuriyadda Soomaaliland, hadday shirkadaha noqdaan, hadday jaamacadaha noqdaan, ay arday tayada soo saaraan iyaguna, haddii ay hay'adaha caalamiga noqdaan iyo haddii ay hay'adaha maxalliga noqdaan. Hay'adaha caalamiga ah weli jooga iyaguna sidoo kale qaarkood bay inoo jooga, dhammaantoodba waynu wada mahadnaqaynaa. Marka ujeeddada barnaamijku intaas uu runtii daaran yahay, barnaamijka waa idinku soo dhaweynayaa, mas-uuliyiin fara badan baa joogta. Barnaamijku wuxuu qaybsanaan doonaa afar qaybood. Qaybta koowaad waa qaybta aynka aynu ka hadlayno furitaanka iyo hadallada aynu dhalinyaradeena kula hadlayno. Qaybta labaadna waxay noqon doontaa iyaduna panel discussion lagaga doodi doono arrimaha aynu ka hadlaynay sidii dhalinyaradu ay u heli lahaayeen fursado daahfuran iyo shaqo daahfuran oo laga helo dalkeena. Arrinta saddexaadna waxay noqon doontaa iyaduna sheekooyin ay dhalinyaradu laftoodi nala wadaagi doonaan guulihii ay kala kulmeen markii ay ganacsatada u tageen, caqabadihii ay kala kulmeen, iyo halkay maanta joogaan. Xataa waxaa ku jira xafiisyada dowladda, xafiisyada hay'adaha marka la geeyo maxay kala kulmaan dhalinyarada. Taasina waa qodobkeena saddexaad. Qodobkeena afraad ee u dambeeya insha Allah waxaa noqon doonaa in dhalinyaradani meesha waxay timid maanta inay fursado iyo networking waxa la yiraa ugu muhiimsan ay helaan. Dhalinyarada waxaa laga rabaa qof kasta oo mas-uulo meesha yimid inay xogtiisa kala hadhaan, inay la xidhiidhaan mustaqbalka, inay hadhowna kala saar fursado ka raadsadaan iyagu. Qaar ka mid ah shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha iyo mas-uuliyiinka kala socota jaamacadaha dalka ayaa ka hadlay kulankan. Ugu dambeyn, mas-uuliyiinka kala socota wasaaradaha shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada, waxbarashada iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaa ka hadlay doorka shaqo carbisku u leeyahay horumarka dhalinyarada waxbaratay. Dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxaya, xirfadaha kala duwan baranaya, ku hubaysan inay soo baxayaan, dhalinyaradaasoo u baahan hagid iyo jihayn badan u baahan in lagala qayb qaato oo lagala shaqeeyo, runtii dowladdu dadaallo aad u badan bay wadaa, siiba wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshadu dadaallo aad u badan bay arrimaha ka wadaa. Waxay diyaarisay siyaasaddii carbis shaqo National Internship Policy oo inoo diyaar ah oo muddadii ay jirtay runtii wax badan laga qabtay. Intii siyaasaddaasi jirtay, dhalinyarada carbis shaqo ka faa'iidaysatay waxay marayaan 3,000 bay marayaan intii siyaasaddaasi soo baxday. Waana dadaallo aad u muhiim ah, maalin maalinta ka dambaysana way sii kordhayaan. In suuqa xorta ah lagu tartamo oo dhalinyarada waxbaratay ku tartamaan oo qof kasta cadafkiisa iyo qalinkiisa uu ka qaadana aad bay muhiim u tahay. Waxaan idinku dhiirigelinayaa anigu aqoontii waalidii baray, waxa anagayna saarayay, waxaan idinkiina saarayay. Qofku aqoonta markuu barto inuu isagu ka faa'iideeyo, ismaamulo, self-employment sameeyo, shaqo abuur uu sameeyo, isagu markaa uu israadiyo. Annaga wuxuu nooga baahan yahay wixii talo iyo tilmaan ah ama facilitation ee aanu u samayn karno ayuu sameynayaa loogu baahan yahay. Lama odhan karo shaqo la'aan baa jirta, laakiin wixii suuqa jiray iyo wixii jaamacadaha ka soo baxayay ayaa kala duwan.
marka waxaan ku tali lahaa inay jaamacaduhu iyo sekretariyadaba la sameeyo iskuulladii farsamada gacanta oo la badiyo si suuqeeda shaqalaantu kor u soo kaco. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.